كوبك غيارها كوبدة يا African Nations Cup UK وصلت كيبا هالمر لقوقة بتضل كي UK كاسيو اي كوتر تمان كوبي لباتن ودن وقارد افريكا كسوچي دا يا كفر من مقالد لندن سند كان وحيسا قارله يا وحا كاقيب غالي مركي يقوه ريسي تاريخ دا دالك سومالي لان سومالي لان ايا عيار تيدي يقوه ريسي با اي كسو بيغنتي كوحدي يقوه ادكيد لسادالين اي ان اي كوب كبقادان اي حولك دالك نيجيريا I think today we've prepared well. We've had a few days in Sweden. We've had a few training sessions before today's game. We've got two games today. Everyone is ready, as you can see, and hopefully it will go well. I think tomorrow is going to be tougher because it's two games today. Tomorrow is going to be another two games. It's going to be much tougher. So we need to get a good winning start today. As you can see, it's Nigeria. It's not an easy team to play against, but it's a good team to start with because you see that they've won it three times in the last 5 years. So it's a test for us. And hopefully we should be able to beat them if we stick together as a team. In terms of squad, what do you think? Your squad? We have a massive squad, as you can see, and everyone's been training together. There's not anyone that's been missing. And the few players that have been missing recently, they've come into the team and fitted in nicely. So hopefully they'll fit in together and we should be able to stick together on the pitch as well as off the pitch. As you can see, there's a big turnout today for this opening game. And we should be able to do well, hopefully. First game, do you think you guys can do it? Yes, I don't see any reason why we can't do it. All of these are talented players and they could do the job. So I don't see any reason why they shouldn't be able to do it. Thank you, guys. You're welcome. As you can see, this is our first game today. We're playing against Nigeria, who's a strong side. I think they've won it 4 times out of 5. So it's going to be a tough game. We've got to make sure that we win our first game and that we go on to a strong start. In terms of squad, do you guys think you've got enough? We've got more than enough. As you can see, we've got over 10 subs, so that's almost the two teams we've got. So we've got one game now, and then we've got another game after that, so we can change. Thank you, though. No problem. Subhanahu wa ta'ala rahim. Anigu waxaan jooga African Nation Cup ki oo game-kii ugu horeeyay waxaan la ciyaarnaa Nigeria. Marka waa Nigeria moqti one nation moqti kubadda yaqaana marka dhalinyarteenu moqti waxaan u maleynayaa in game kugu horeeyay ay badinayaan oo si fiican uga badinayaan inkastoo oo Sweden tageen oo in aan ka soo badinay dhalinyarti Sweden teamki Sweden waxaan rajaynaynaa moqti teamkan inaan game kugu horeeyay badino iyo ka labaad sidan aan u soo baxno moqti in second round quarter finalka marka waxaan rajaynaynaa dhalinyarta khayr ee wad maasantiin الحمد لله رب العالمين ما أنت وما لين فرحت له إن أنا مرت هلكن شو جنوا حافظة إن نيوهام إن بتكل اللي مرت وستام أو كل يا ريسوس تيم كصومالي لان إيو نيجيريا إن كوميونتي سبورت كيدت الحمد لله مش سو عمري آدي آد بيوون أكسنتي صفر حد له أو هم بليلة وكم مقطع إن مركب خصوصا نوع عيارة يا تيم كالحمد لله تيم كانوا سوين أكسن بو عيارة الحمد لله وتيم دلني يرى أو فري أكتفا سو فر عيارة تولي ونيل نيل لكن opportunity gene chance deena wana haysanay insha Allah imkana waxaan jecelahay hadii ay ka dhigaadaysa ku sii wadaan oo ay dhaxda particularly teamka adkayaan oo dhaxda adkayaan ay game ka dhaxda control gareeyaan inaan insha Allah marti at least marti aan jecelahay inay la 1-0 aanu ku badino dalinyaradu waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag aad wanaagsan half garoon baan ku ciyaarinay dadka mujtamaac badan baa yimid Soomaaliland oo u badan dhalinyaro iyo waliba haween iyo caruur ما حن ليه يا همانت هو مال نقولة إن الله جسوا قيب قلاؤه دمان وما دهير سمال نسكون صوب حن أيا كوجو بابيني أنا جش حسان مقع يقع عليه مسالح بلي هذا آد يا بن قفر حسنا هاي إن وحن رجيني يقول إن أنك جا نمانتا مركز آد يا بن قفر حسنا هاي عيارته ونداوني مكاف كي بعد عي وكون عيار تويدي هذا آد يا سمال لنا آد بعياري نشري العياريين سيف عمان عيارني inkastoo Nigeria ay physical naga fiicantay laakiin kubad baanu barnay second half baan dagaalnaa insha Allah 2-0 baanu ku badinnaa 2-0 insha Allah dadwe na daawanaya anagoo ku sugan garoonka West Ham Memorial oo ay ku ciyaareysaa ciyaaru ka socdaan tartanka Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliland waxaan u imka daawanaynaa ku ciyaarta Soomaaliland oo halfkii labaad loo gudbay runtii waxaan u helay balanti ama rigoore sida loo yaqaan waan cunay ilaa haddana rajadeedu waa wacantay si wacan baan wadan kastoon koox adag la ciyaarayna wadan qani ah Nigeria laakiin waxaan guul baan rajaynaynaa marka insha Allah waxaan leeyahay Soomaaliland ha guuleysato dadkuna si wacan buu soo baxay waana maalin wanaagsan oo qoraxa
dadkan umadan daawanaysa iyo wixii magacayga yaqaanaan aad baan u salaamaya waa farxaan buudac soo kulay idinla salaam aleykum hase yeeshee dalka Soomaaliland ayaa jidhiiba Nigeria ka dhaliyay gool cajiib ah halkaas oo ay guushii ku raacday Soomaaliland hal iyo eber arintaasi oo dhamaan ka fajacisay dadkii goobtaasi ku sugnaa iyo sidoo kale khubarada ciyaaraha ka faallooda ayaa farxad weyn u noqotay shacabka Soomaaliland iyo taageerayaashooda جيم في عم بيجو عيارين لكن أنا كنا وانس لا استغني ماشاء جول كي زورتي سواء نستغني وانستغني واقع جول كنا عبد السلام بنول دلي ما شاء الله مركاد لينك هاسو مانس ومالين تيسي يا مالين تاني يد ميكايل سو مال الله حمد الله Yes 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 How do you feel My It's friend. Amazing. I'm so emotional and touched about this, you know, and so proud about Somaliland team. You know, Somaliland has never lost one single game yet. Yeah. So that's fantastic, you know. Absolutely. We beat Nigeria and now we have the next game tonight. So I'm so proud of this and Banisha Jama and all the Somaliland government that supported this. So Somaliland Hanulato! Somaliland Hanulato! Runta wallahi billahi wa dhamaanteen waxaan oran karnaa maanta taariikh baan ku qayb galnay inagoo Soomaaliland oo qaran yar oo 24 jir ah oo Nigeria la yaqaano oo waliba Super Eagles loo yaqaano u barbar dhigay dhalinyaradeena inay ka ciyaar wanaagsaneed hal iyo eber ka timi waa markuu ugu horeeyay Soomaaliland ay ka muuqato caalamka marka noqoto kubada ciyaarta labaad waxaan u la ciyaarayna Burundi oo waxaan u ciyaarnaa lixda la bilaabaya insha Allah and dhamaan waxa loo baahay taageerayaashu inay sugaan Burundi oo runta aan sida Nigeria kama baqana Burundi because isla East Africa u nahay Nigeria waa adkeed waxa grupkeena ku jira maadaama Nigeria and Bert u dirnay runta inaga guuleysteen inala tahay that we know your finalka laakiin waxa la yeesaa khatar ah absolutely absolutely بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنتوا ما أنت تاريخية وهذا كسام حلك قرن كسومالي الآن والنيجيريا والنيل كجبدي عيارتو حرف الدو ضلقة يا أبي وحلا يا قرن كسومالي الآن لما أنتوا تبلي تشوجان تي في كقرن كسفير كشعب ك مقالة دي أوردنو كده بيسي مقالة حلا يا ويل داون تو ذا جايز إن شاء الله جيم كلام عندنا وفايف تيدي وينو مركز عيار كلو نيجي روبين يو هالكا ريفريجا intu ka eegay saawdhex maray nimanka afrikaanka ayaa goolkan saaw ku taabtay shabaqa waa sidaas salaam aleykum raxmatullaahi wa barakaatuh maanta dhalinyaradu soo cambay ciyaartii Soomaaliland Nigeria kaga badiyay hal iyo eber ninkii Niir Cabdi Samad baa gool khatar ah oo naga yaabay dhaliyay laba nin buu la dhaafoodeedna koonuu ka xareeyay dawa gool waa gool gool aad iyo aad waan weeye inamadana ku taageerayna dadko dhana ay ku taxawujinayaan inay de si ciyaaro kale badan ay ciyaaraan kuwa kale soo socdaan insha Allah badiyaa sayso leey Frank ciyaarta Burundi iyo Soomaaliland ka hadlo Burundi waa team aanan hore u arag ayagana noobay arag laakiin surprise baan u sameeyay waxaanu ka badinay teamka favorite ka ah tournament ka oo Nigeria laakiin waxaan rajaynayaa inay ka badan karno Burundi guul fiican naga soo gaari karto assalaamu alaykum bismillaahir rahmaan rahiim maanta waa maalin farxad leh ummada reer Soomaaliland meel kasta joogto imankana garoonka aynu joognaa waa garoonkii ciyaaro ka dhacayeen ciyaarta waxa la ciyaaray ciyaartii labaad tiisa ko ahayd Nigeria
oo ee kooxda Soomaaliland ka badisay imkana Burundi baan la ciyaareena waxaan rajaynaynaa inaynu 2-0 3-0 ku badino ayan rajaynaynaa waad aragtaan oo garoonka si fiican baa loo soo amray wax weeyaan reer Soomaaliland meel kasta ay joogan runti si qiimo leh oo mugleba uga soo qayb galan in waxaan rajaynaynaa in Britain sida ay si lamida looga soo qayb galo runti waa ciyaar aad u qurux badan dhalinyaraduna runti waxay muujiyeen runti ciyaar wanaag waxay muujiyeen runti mas'uuliyadnimo in waxay ka kala yimaadeen gobolada iyo wadamada Yurub ee dhowdhow laakiin waxaad moodaa in runtii ay dadaal aad iyo aad u badan ay muujiyeen in runtii waa dhalinyaro aad u daayar in runtii markaad eegto in markii la ciyaaray Nigeria ee wax weeyaan runtii aad bigo waaweynayna physically ahaan iyo daahanba laakiin waxaad moodaa in dhalinyaro reer Soomaaliland runtii maskax ay ku ciyaareen waxaan rajaynaynaa tan inay ahaato ciyaar runtii wanaagsan oo aan lahayn wax dhiba sidii tii horeba ku dhamaatay assalaamu calaykum aadna wad maasantay Saciid Akhtar ciyaartoyga Soomaaliland oo dabcan aad u daalana kadib ciyaartaasi ayaa waqti yar oo kooban kadib marka la ciyaartoodii labaad u baxay dalka Burundi oo nasasho badan haystay maadaama aanay iyagu hore u ciyaarin maalintaasi dalka Burundi ayaa ciyaartaasi ku guuleystay labadaas ciyaarood ee hore ayaa ahaa maalintii Sabtidi Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad waxaan u hambalyeynaa xulka Soomaaliland u soo saftay maanta halkan ciyaartu gelinkii hore aad bay wanaagsanayd markii dambe dabeelaha iyo haajiri ayaa naga yiri hiliyay Sentimor ayaan sugeynaa insha Allah guul ayaan u rajeynaynaa qaranka Soomaaliland iyo xulka u soo saftay Soomaaliland runtii maanta waxaad maalin weyn waxaad maalin runtii Soomaaliland ka qayb gashay African Cup Nation-kii aad iyo aad baa runtii dadka reer Soomaaliland ugu faraxsan yahay arintaa waxay la mid tahay iyadoo layna ictiraafay runtii maadaama oo aan koobkaaba ka qayb galay waxaan aad u mahadinayaa dhalinyaradii kasoo qaban qaabisay koobkan ee dadaashay ee juhdiga faraha badan la gelisay iyo tiimka ciyaarayayba oo saaka badiyey markii dambena imikana laga badiyey laakiinse waxaan rajaynayaa guul ay ku dhammaato oo koobka Soomaaliland qaado aad iyo aad bay u mahadsan yihiin asalaamu calaykum my name is magacaygu waa Muna maasha Allah waxaan support garanay Soomaaliland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta oo dhan saakan gurigeey kan maanta oo dhan baan taagneen insha Allah Soomaaliland tomorrow iyo after tomorrow way garan kartaa laakiin waxa leen dadka reer Soomaaliland hala soo baxo hala maxay hada hala support garayeen maad aad iyo aad bi ciyaartooda u fiican tahay in halka waxa ka hadlaya Ahmed Soofe ciyaartii maanta si wanaagsan bay u dhacday ciyaartaas oo ay dadku dhamaantood bay soo buuxiyeen garoonkii ilaa rag ilaa dumar ilaa caruur ay dhamaantood baa saaxib ku garaacayeen sida ciyaartii xisaa wanaagsan u dhacday ciyaartii hore inaga ku guuleysanay tan la ka guuleystay laakiin waxa ma aha fariin kama qadan faana looba ciyaaro kale inoo haray insha Allah waxa Ilaahay ka baryaynaana halka inay ka sii socoto maanta laba dowladood oo muctarafa ayaan la ciyaarnay waxaan la ciyaari doonaa Britain laba kale marka waxaan leeyahay fadlan ka soo qayb gala waana mahadsantiin hambaliyo Soomaaliland
هذا ما أنت واحد هاي أي عياره هالكود كسي صعبة. يدو عيارتي يقوه رئيسي بأي سومالي لان سواجهين دالك أينو جريس ولاك تبريق أفريكا إسلام نهاية كينيا عيارتو يقا حولك قرنك سومالي لان أيا سيدي لوغة برتي صوب من ديقا عيار آدو قروح بادن إسلام مركاسينا هالكاسين مركالي كدر داري حولكي دالك كينيا كابتن كبال كورن عيارتي ماتا هالكا دعضي عيارتي ماتا دعضي والله وي أدكيد وانان بدي نبي أحيد مركاد عيال كيو حالي وي سيحدن دلن يردو وي سيحدن aan awna fresh bay soo kaceen waa kuwa maanta ku guuleystay waa tahay waxaan imikana wareysanaya xamse kaale goolka dhaliyay jaamac baan jecelahay bal inaan bal kooxda gudoomiyahooda ah jaamac bal ka war ciyaartay halkan ka dhacday runta wallahi waxay ciyaar adag waxay ahayd inaan badino ciyaartan oo wax kale ma jirin dhalinyarada runta tababaraha anju iyo maamulka muuse ha noqoto rashiid ha noqoto fahad ha noqoto xalato dhan waxaanu si fiican baanu la hadalnay saaka xitaa si fiican baanu la hadalnay waxaanu nidhi maadaama ciyaarta hore shalayta badiseen oo adkeed oo nigeria ahayd tii labaad burundi waxay u yara qaateen si yaro inay way dayarsadeen adaa baa yidhi saa laakiin markii dambe maanta runta iyagoo coachkuna soo canaantay runta ayaa ciyaar wanaagsan soo bandhigeen kenya ka badiyeen iminka waxaynu hadhow inay rwanda ka badino haddaynu ka badinana waynu gudubnay ciyaartoodii labaad ee isla maanta oo axad ahayd ayay isku soo baxeen dalka rwanda waxaana goobtaasi ka dhacday wax aan la qiyaasi karin shacabkii somalilan ee halkaasi ku sugnaana uu si weyn ugu farxay maadaama somalilan ay si la yaab leh dhulka ula dhacday dalka rwanda iyagoo ku dhuftay afar gool oo aan jawaab lahayn guushiina ay halkaasi ku raacday dalka curdinka ee jamhuuriyadda dimuqraadiga somalilan somalilan ayaa u gudubtay quarter finalska maadaama ay si heer caalami ah u hantiday sagaal dhibcood taasoo micnaheeduna noqonayo in ay noqdeen kooxda keliya ee gruubkooda kaalinta koowaad si xaraga leh ciyaartu maasha allah ade si fiican bay u dhacday waad aragtaan waxaa meesha dad isugu soo baxay waxaan u malaynayaa dee waxaynu nahayba tiimka keliya ee ugu taageerada badan meesha dadkeenu waxay u joogaan si aan caadi ahayn intaa hadhayna waxaan leenahay usoo baxa inumada taageero soo siiya maasha allah ciyaartuna si fiican bay u dhacday wixii dambena waxaan rajaynaynaa guul insha allah tacaala dee ilaahayna ugana waafsin doona wixii guulah ma arko guusha ugu weyneyd ban ayaan maxay yaday ayaan u arkay inay gaalay meel aan dad badankood aan wax ka eegi man ka eegaya waxaan arkaa guul aan maxay yaday dad wadamada kale dad kale gaalaani gaadhin somaliland hore aan ugaalay inaan ku gaadhnay halkan maanta intaasoo dad oo isugu yimi waxay isugu yimaadeen kubad kubadda waxaa lagu bedelaa adduunyada dhan iyo dabeecad qof oo dadkaas isugu yimaada waxyaala guul waxaa lagu gaadhaa waxyaalo badan oo aanad filaynin waxaan rajaynaynaa inay meelo badan inoo furanto halkanaa lagu joojin aan ku sii wadanay insha allah hadii la idhahdo maxayaday بسم الله الرحمن الرحيم maanta oo maalin sabti ah tahay somaliland u soo baxday game-kii quarter final-ka hadda senegal bil ciyaaraya face half-kii ciyaartu so far waxay socotaa si aad iyo aad u wanaagsan inamada somaliland oo xarfadooda aad iyo aad u fiican tahay oo markii u horreysay baa hal gool iyo eber ku dhuftay kooxda senegal dee somaliland guul somaliland socotay waxaana yidhi ciyaarta imika saadaasho aad iyo aad bay wacan tahay waxaan u malaynayaa somaliland hadday sidan usii waddo inay koobka qaadayso haddii ilaahay ka dhigo lamana rajaynayn markii hore soo galeen inay ilaahay halkaa gaadhayaan laakiin kooxii ugu adkaa meesha sida nigeria senegasho inay maanta wadaan kooxii ugu adkaa badankoodii way ka saareen koobka
My name is Ade. I'm here to try and see what kind of players, quality players, to try and see, get them into the higher level. But it's been a very good tournament. It's a lot of good players, good standards. And I can see Somalia's got fantastic support here, which is a good tournament to come and see good players. Few quality players, but at the end of the day, I think we might see one or two, three that will go forward from here, hopefully. I'm scouting for West Ham, yeah. Yeah, I'm high in Robinho. He's always been on our track book. He's a good player. You know, there's a boy called Gassama. There's a boy that plays for Cameroon. You know, few players are already showing potentials. So hopefully we can take them forward, if God willing. All right, thank you. Did you record all the game? As you can see, first half, it's been all Somaliland. We've dominated the game. The goal came from a quick free kick. We put the ball quickly, crossed it in, and then luckily I got at the end of it again. How many goals have you scored so far? Four at the moment. Could be more, but because I'm a nice guy, I give the pennies away. Ha, assalamu alaikum. Sidakta iyo kamaradaad markuu guuratay TV-gaagu salaamaya half. والله نقول بلي نعلا أرجع بختي كبختي والله نقول بلي أروح والله نقول بلي نواد هاف كهرة جول بين كوه جامين هاف كلا واد بين كبلاب ماي ولا برتشي لكن رتشين ولي لأن هاي سو عم بينو حوضنا مركان إن شاء الله وينو بدنينا أفرت دمبين وقلبا ورتشين يا سو عم بينو حوضني صوفا عيال سووا لك سنبي وصعتا وحان انت نميو مركي سومالاند جول كان اللي سي نيكا نمبر 22 او نيكا دوكرانا ييك نيكا سوحا وين واني الصولدة دفاع السفاع عن ميدفيلد كبو هيا عيارة السفاع عن بيو صعتا هدا هو 1-1 وحان رجينا انا انا جول لاس 5 تم لاس 2-5 minutes انا ندلنو هدا نقول كان الحمد لله هدا ندلن ويننا و still والحمد لله من ونكسن من مرينا and progress كوا سي ونكسن set up كنا و so far so ونكسن إن شاء الله خير ويبي نقول نساوي in the future ما ciyaar aad ku furan ba halkan noogu qabsoontay een yadoo ay tiimki Soomaaliland ciyaarayeen markii hore si koobka ka soo qayb galaan waxaanu u soo gudbinaynaa si een nasiib wanaag een quarter final key een nasiib darro waxay hadda dirqi laga badiyay 2-1 yadoo inta badan reer Soomaaliland dadkii joogay ay ku wada sheegeen inuu gool khalad ahaa laakiin se een waa iska ogolaanay markii dambe een si ciyaar aad iyo aad u qurux badan midhaleen soo bandhigeen een mid aad iyo aad looga dayan karo oo ma aragtay sumcad weyn soo jeeday jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gaar ahaan sportskeeda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay halkay ku gaareen macal koobkan insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambe inay meel ka sii sareysa gaari doonaan. The game was amazing game, really impressed about the Somaliland team this year. They've been amazing and they've got lovely atmosphere, the you know the vibration is great. So it was a tight game, it was really tight game. Then they dominated the game in the first half, then we came back in the second half, you know, 2-1. So big credit to the Somaliland this year again, and then we look forward to go to the semi-final and final. Yeah. Yeah, I saw the fact. Yeah, it's a goal. The only problem, there was a hole on the nets, which confused everyone. labada tiima maartay laba tiima tiimkay tiim kale waad kaan la ciyaarinay laakiin anagu wana soo diyaar garoonay meesha ay maartay marka dhimaan soo xadimaan sanad badiso ama maartay inaad loose kariso marka anagu waxaan meesha aan badino laakiin guushina ma raaciyay ga raacday marka insha Allah naga sir waxaan rajaynaa insha Allah aan meesha meel ka ficilin gaana insha Allah aad iyo aad baan waxaan arkay aad iyo aad beerta umada Soomaaliya meel kasta joogaan ba aan u salaamayaa waxaan leeyahay shacabka badan ee u soo baxay kooxdooda aad baad u mahadsantihiin een aad baan anagu haddana managementkiina hay aad baan inii ku tahdiidinaynaa een ciyaartu guushina ma raacin laakiin soo aan bay ciyaareen walaan la kala badiyay ciyaaraha waligeed boo la kala badin jiray laakiin story walaan kuma dhamaan waa bilowgii
وحبذن بحري وحبذن بدت كلوب بهني لك عن كوحدة عاويسو وإن وطنك وان قمنا إن شاء الله هدي له نفتي نودايو إن وحي حبلانك وبدية لكن إن شاء الله سنة كده بيكون قولي سنة دونا سنة كم بلو جيبه هيدا نقيق قاعدني سنة كده إن شاء الله بإذن الله كروحنا ريشين إن علينا فانل كيو سنة كستوى اللي نسقوا سيدا اللي نسقوا إيمان تافريكان كد ودومي ذاك لك يمي أنا ما قاعد نوبرني دلال كنا وحوي أمة دهير سمالان دلال دلالين أيسكو صبحين على مدو دي لصوص عري لك على برتيدة كل أحييه سمالان تهاي أنا كده عندنا دلال ودود نشرو صح سنة أنا هاي وأنا السلام عليكم ما أنت عيارتي ويرا أتكيد بحال يارني أفريكان زو يرا وينو يرا دسم يا gol ki ugu hore ee kulkan dhalinay defense kan galnay waxaanu galnay because we couldn't let them score and waxaan mahadgelinaya fans ka subaxay every single game I want to thank the fans and the coaches Andrew Chama everyone and working behind the scenes ayata maanta wala aad iyo aad bay adkayd Senegal team aad u fiican ma la ciyaarnay laakiin runtii anaka most of the game 80 minutes anaka hayne goal kaliya tan naga dhaliyeen last 5 minutes kaliya naga badiyo laakin insha Allah next year wuxuuna qalinna ciyaartana waxa bombada every game non badan insha Allah koobkan oo qaadato insha Allah thank you ciyaarti maanta way adkayd anigu runtii waxaan ka ciyaariyay Basha midig goal ka hore markii naga dhaliyeen runtii difaac baan yar galay هذا نسي جول كيدام بيه كشتو عن جول هين رف دو ده رفري جواس كسي لكن وادع دعوة كبد ومحيط هلا مرقد هنا وإيش كان إن شاء الله وإيش كبح ساعة إن شاء الله نكست يوم نقصون غرينا إن شاء الله واي بسم الله الرحمن الرحيم رونتا ما أنت عيار وأنا أقسم بسومالا عيارتي وهلا عيارتي كوتا فانر كيسانو جو سومالا برونتا كعيار وأنا أقسمت أو جول كهرنا دلسي لكن رونتا مهمدو هاد لينز مانكا ايا انتو مركو ري فلاغ تاغي جول ان جيرينو اوف سايد اي سي ان 2-1 بكو دما ايي كو بدس سنغو لكن مركو اوفرول عيارته لا ايغو وها لا اورا كرا رونتا كوخدي وناغسنيد او هيد سومايلان ايا لغا بديي لكن مهمدو تامها مهمدو هاد جول بي غاداي سومايلان اني كوتا فاينل كبا ايتمادو اني جروب كودي بدسو اي رونتا ودمويم بدنو اواد وين سيده نيجيريا كو جيرين دمان دالينيرادا and kooxda Soomaaliland and ciyaaraysay management ka iyo coach ki assistant coach kaba dhamaanta runta aanu mahadnaqaya runta maanta waxa la dadka dhan way qirsan yihiin hope season aad iyo aad baan mahadsantiin Saciid Aqtan aanu mahadnaqaya aad baan dhamaant waxaan ciyaaray last week waxaan ugu horeeyay tournament ka markan ugu horeeyay last week waxay raaheen Soomaaliland waa ayo markaan ciyaarnay imkana waxay leeyeen Soomaaliland waan garanayna imkana markaan dhameeyay ciyaartii imkana waxay leeyeen Soomaaliland ma ilowno waa arkay dadka maanta noo imanay taageeray Bristol London Manchester Cardiff marka guul kuul baan guuleysanayna Soomaaliland sanka dambe insha Allah soo noqon doona insha Allah next year soo noqon doona insha Allah guul إن شاء الله نكسب. إن شاء الله وصلنا قرنا. Somaliland ويكرنيان. ما أنتن ويكرنيان. Last week ويكرنيان. إن شاء الله نكسب وصلنا قرنا. واحد نفلي نقول بدرس ما نفلي ناي. إنك استوى أنا كافي عنان. رفريقنا ونغير نغير فوري عيارته. ولما ودي إنه لتشي ناي تيم كسنغال. لكن واحد أم هاد نقيا قبل قبياش تورنمنت كان. يو سبورتريك. جروهو كيمي عيالكو كيمي لتاجيرا مالينك استا. in actagna iyo raga halkan kabarada duubaya Saciid Aqta iyo Soomaaliland TV iyo Home Cable TV ga iyo dhamaan wixii joogo dhan oo mahadsantiin insha Allah sanadka soo socda la koobka waa qaadila goolbayna rajeynaya thank you wadarka seen ciyaar kulul ayaa ka dhacday garoonka inkastoo aanu ka ciyaar fiicnaayeen halfkii hore ay goolkana waliba naga horeeyeen iyagu waanu ku soo noqonay ciyaar halfkii dambena anagoo yar qabow oo markay minutkii ugu horeeyay ayay gool naga gaarsiiyeen gool qurux badan hadii runta la sheego loo qiro laakiinse waxa ay ahayday waqti xun oo gool lagu dhaliyo waqtiga ugu xumaa laba chance bay heleen laba jeer bay laadeen kubadda labada jeerna way u dhalatay
وحنا آمين سنة هدي أن كوحة سيودنا سوماليلان إن أنا ملفي عن قارنو إن شاء الله سنة كم وليبة وقتي بقى أنا هيسن ساوس هل كم حنكون سود وين دونا عياري هن كم دعي عياري هن سوماليلان أوس أوقع عياري استرايكر كون سود هو ما قاعد عبد سمد كورنا عبد سمد عيار سيدا وركي عاد ما تجي أنا عيار أديقت كوح أو في السنغال أو بحنا أو فاعل أو حوق بدن فاس هاف وقول هاي سجول هلنا فري كيك دوسا خادنا انا الحمد لله انا قوش الدريادنا ان كورن ان مركي دبا عيارته سيده وسوتي سيده بعد ما لين سان لي نغ دليين لبدا جول والله قوش لو هرس والله وريك بوبسيان هاف كم سكر هاف كم مركب بلاونا قوش هرا على دليا سو مدح كوخدن هوس او تغه سو عيارته خوغا ادنا وي ادكاته مركز عيارته مركو قدمارته قوش ادنا على دليا ان محاد اورانيسا عياريهنيدي كل عياريه دمان ان امده ري سومالن مانتي جوقتا هلكن والله ريت دين والله مات سبورت كوي امادن خوكس حافظه اماده هوينته علمها ابيته سبورت بدل ماتني ديبن ان عبد السمد ولدان بان كلنا هي ان بسم الله الرحمن الرحيم رنتي مانتا عيار بي سو بندغين دلييردي انه اادو قروح بدن ان وحينا هيد عيار ان فيزيكالا او اي لا عياريان ودن كان سينيغال او اها دي قودهي ugu waaweynaa ee competition kan magaranaysa ka soo qayb gala ee ciyaartu runtii sideen wada ogsooneen waxay ahayd weerar iyo weerar celin ee ugu dambeeyna runtii aad baan uga xumahay de magaranaysa gool ee la isku hayay waa gool iyo gool ma aha in magaranaysa qolada Senegal la siiyo sidaana competition ka aynu kaga hadno marka runtii aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada magacaygeeba sare u qaaday iyo dhamaan dadweynaha Soomaaliland ee meesha ka soo qayb galay. Yes, aan ciyaartu way fiicnayd. Waartana waa isku yimid garoon koodna waa la joogay. Aan Soomaaliland meel fiican bay soo gaadhay. Aan 1-2 baa laga badiyay sadi oo socotaan ba. Markii hore gool maanu moodeynin. Aan referee goolka ma arkayna si fiican. Laakiin nin bilaayay oo kamera sita ayaa yiri waa tan markaas uu kamaradii u keenay. Markaas halka kubadii goolka si galeysa. inta asal laga badiyay maanta absolutely yes marka ma ku faraxsantahay halkii soo gaadhay Soomaaliya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa meel dheer bay soo gaadheen groupkan ayaa ugu sareysa oo la socotaan ba marka next year insha Allah inaga koobka iska leh waay soo aragtay wallahi waxaan arkay ciyaartan ciyaar horta heer sare bay ahayd runtii teamka hoggaaminayay team experience badan u leeyahay waa aqoon badan haday dhexda noqoto meel kastaba ciyaartan anaga wadanay marka laba gool iyo halbay ku dhamaatay marka goolkii dambe anigu maba aaminsanayba inuu jirayba because waxa weeye goolkaas uu dhaafay maash laakiin ninka hadda kabarad istay taxanka aba yidhi waa dhashay marka waxaan leeyahay team mustaqbal la weeyaan shucuurti Soomaaliland oo soo noqotay dadka Soomaaliland oo yacni midnimadii iyo dhaqankii lagu yaqaanay iyo ay soo noqdeen marka waxaan leeyahay insha Allah sanadka dambe ayaan ku guuleysan doonaa magacii Soomaaliland kor u baxay dad jecel ba maash ka soo baxay team wanaagsan oo aqoon leh oo yacni aad lagu farxo marka aad iyo aad baan soo dhawaynayaa Fine. Okay. So, what do you think today? Yeah, it was a really rough game, you know. It was well played by Somaliland, but I think that Senegal played very rough. Their arms were very high, you know, and so it was tough. But Somaliland succeeded anyway, so I'm so proud over this team, you know, to defeat both Nigeria and Kenya and Rwanda. So I think this tournament was a real success. And all the players, they are from all Somaliland, you know, background from all the different areas. So this is a good thing for the unity of the country and also for the promotion of Somaliland, you know, in the international community. So I think that this is a great success and I'm so proud over the manager Jama and all the team, you know. So Somaliland Hanulato. Thank you very yes. much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Cabdi Umar Yare oo ah nin aad garanaysan oo fanaana. And runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo een ciyaarta wadankaygu halkan maanta ku ciyaarayay dhalinyaro aad iyo aad mustaqbal u leh oo firfircoon oo future-koodu u muuqdo ayaan halkan kula kulmay een ciyaartu waxa weeyaan waa guul iyo guldarro aad baan uga xumahay inaan maanta laga badiyo laakiin ma aha fariintu waa laga badiyay Soomaaliland ma aha fariintu way ka shisheysaa waxay gaarsiisan tahay meel aad iyo aad u fog inamada waxaan kula talinayaa haniyo jabina marka barriyadan ka ciyaarteen barriina waxa maanta laga ciyaarteen barri waxa ka ciyaartaan garoomada waaweyn ee caalamka waxaan kala halkan kaga faa'iideysanayaa anoo fursadan qaaliga ka faa'iideysanayaa waxaan ahaa nin fanaana waxaan ummada Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliland ee dhageysanaysa aan halkan uga jeedinayaa
فنكي إنن جبجبيي أو أن شوتشي أن أن هكا كسو ختميو وحكست أحد بليه لكن وضع كيغا يضط كيغا يعلن كيغا سومالان أنو شقين دونا أدي أدو ما سنتين تانكي والله مركز تلما قولي استو مركز وحلا غايا بانا كستايم كيني نقولي استنو وانا نوها بليين يا دليل السومالي لان يونو جيم كنا يعيارين جيم قروح بدن بو هايقا جيم كنا قروح بدنا لكن يونو وان نصيب وانا نوها بليين يا إن شاء الله مركا دنبينو قاري دونا تاوغو فيعان مركا واي فيعان تهي ما إن شاء الله وحانا اللي ري سومالي لان مركا ستاينا سبورتان دالي يرادا أو سود ويسان كي ممكي عيارو واحيا بها دالي يرود بالوداها إيا بروبلاكا كبحا ويي سومالي لانا يكون موغان كرتو وانا نوها بليين دالي يرادا يدد كسور قناش قريستي يمين ديها سومالي لان وما تسنتين العالمين ما تويو تشيدان وحانو انتر وحانو دادا ويسرير سومالي لان اسكو ويمي لكن ما أنت واحد عادي وأنا لقبديي ولقيت بالسكبديني قر اللمن إن كموضة قصليسو وأنا لقبديي ولي ما إحنا لقبديي كبت كونتر تاجا وحن لي ريسو مالنا سايس كود دومنتين سكود دومنا هذا آدي آد بنو غفر حسنا يا هلكم وحن كسلام يا دمان عد كستو مو غي ما غي قرنا يسا وحن كلو وحن بلين يا عد كستو سوء أبو شيء وحن سمالنا درسه وحن كلو هلكم كسلام يا ciyaartoyadii iyo kooxdii Free Somaliland waxaan leeyahay maanta walaal iga bedeyay laakiin next time waxaan rajaynaynaa gool iyo gobnimo Free Somaliland isku mid ah waydinka u jeeda kanaxo nafta waa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa halkan waxaan ka salaamayaa Saciid Cagta waxaan salaamayaa Xasan iyo walaalkay Maxamuud aad iyo aad baan mahadsantiin I'm disappointed yeah what do you think we lost the match but there's always next year though Inshallah. So we get a win next year? Yeah. Inshallah. Yeah. Yeah.